madaxweynaha dowlad deegaankuna waa agtarkii, waxaana lagu jilaa jigjiga, waxaa lagu jilaa aadama, waxaa lagu jilaa hawaas. Mar alla markay isku tagaan ee isku yimaadaan meelba ama la barakiciyaa ama meelba maaragtaye lagu dagaalamaa ama dagaal baa la soo qaadaa. Mar alla markay isku tagaan labadaa dowlad deegaan ama dagaal baa la soo qaadaa ama waxa weeyiin ama dad baa lagu barakiciyaa oo dhiig umadeed baa halkaa ku daata. Khaynka ugu weynna waxa weeyaan waa ninka dowlad deegaanka dowladda maxay ahayd canfarta haysta ee Samaare fadhiya. Waxa lagu talagalay in la xasuuqo oo la dabar gooyo, la yaryaraysto, la isirgooyo, xididada loo fujiyana waxa weeyaan waa qoomiyaddaasi halkaa degan ee siti ku dhaqan. Kuwa siti ku dhaqan ayaa la doonaya jiridda in loo fujiyo, jiridda in loo fujiyo ayaa la rabaa. Dadka siti ku dhaqan la barakiciyo, la bahdilo, yaraadaan dhulka iyo dadkuba yaraadaan baa la rabaa. Filinkaana waxaa jilaya in cagjar, waxaana lagu jilaa jigjiga, waxaana agtarkaa isaga. Khaynka ugu weynna waa ninka dowladda canfarta haysta. Waxaasaa walaalayaal na haysta, waxaan sidaa u leenahay in cagjar hadduuna filinka jilaynin asagoo og in dadkiis loo soo qaadin xaqiiya xuquuqdoodii ama dhulkoodii lagu celin oo aan weli haadaasi halkii aan laga dhaqaajin oo wax ka sii go'amahina wax ku soo biira ay jirin, ayuu waxa weeyin yidhi doorasho, doorasha qabsoomaysa odayadiina waa la kala jajabiyey oo waa la kala kaxaystay oo lacag baa la siiyaa, yoomiyaa loo qoray odayadii city, yoomiyaa loo qoray, yoomiye wax la yidhaahdo, maalin walba shaahba u soo dhaca. Dhallinyartii u dambaysay is abaabushay ee xanaaqday ee dharka gubtay qaar waa la beegsaday oo doorkay ku jiraan, qaarkii kaleyta ee si guud iyo si gaar ahaaneedba qadiyadda uga hadlayna waxa weeye lacag baa loogu baaqay, iyagana lacag baa loogu baaqay, gacantaa lagu qabtay, gacantaa lagu hayaa. Toddobaadkan anigu maa sheegin, aniga waa laysoo wacay. Waxaa la yidhi ama meeshaa doontiin jooga ama walasa dalka jooga, waxa weeyin toddobaadkaasi waa inaad naga daysaan bay yidhaahdeen, ood waxba aad ka hadal, ood naga aamustaan, oo doorashadu markay noo dhacdo ayaa si qurxoon, si dadban, si guud ayaa layla hadlo laygu yidhi. Naga daaya iminka horta doorashadu ha dhacdo, howlaan ku jirnaa, dowladdii baan nahay, howl qaran baan wadnaa, dhulkanna waan soo celinaynaa. Waxa dadka lagu sasabayo wax lamida layla yimid. Xataa shaahan halkaa ka sheega ee sharaf darrada ah ee dhulka lagu iibinayo ee dadka lagu aamusinayo, tuwaan halka ka sheegaynba ayaa laygu baaqay. Waxaan ugu jawaabay ismaan dhibina, waxaan ugu jawaabay oon idhi aniga waxaad iigu baaqay sideed siinaysid waxa weeyaan maatida kula joogta Erar, maatida kula joogta Casbuli, maatida kula joogta Mulli, kuwaasaa kaaga baahana si kuwaasi. Dhallinyaradii walaalayaal, waxaasaa ku dhacay. Sheekadaana noola yimiday baa ku dhacday, nin waliba shaahbu iska qaatay, qadiyadiina sidaasaa lagu daayay. Doorashaan hadda loo dareeray, waxaasaana haysta walaalayaal. Mashaakilkaasaa dalkii ka socda, filinkaasaa la jilayaa. Soomaalina waxa weeyaan waxaan ugu cadhooday wax kale maaha, waxay noqdeen in dumaal bay noqdeen, dumaal way dumaaloobeen, dumaal bay noqdeen. Waayo maanta hadday Amaara ay soo badiso oo Abi Axmed uu guuleysto, kuwa dabadhilifka ama shaqaynaya ama lagu shaqaysanayo waa iyaga, waa iyaga. Ninkaa tikreega eesa u duulduulaya
سداس إمي كمارك تا دونا ين وقبت أدزابة كسر دو هذين هدو ما أنت قبت وحويان وكوي أمانه ويا إنا إلهي وأمانة يي وأمان كل دول دعية تبير ما أنت أنا أقدر بيبي كون لبحي وأبي أحمد وكمديا هاي أيو يسوون أمان كل دول دعية بري هذا هذانا أرما كل أي قبته وحويان أبي أحمد بالله عايا وصمالدو حكالي أبي أحمد بعاي دونا كواس أمانة يا dumaashaas aan noqonay ninkii soo reeya ee adkaado iyo Soomaali iskale Soomaali ninkaas iskale ninka maanta soo adkaadaba iskale guntaas aan noqonay nama moodayaan inaan deegaana leenahay inaan wax ka hadli karno inaan awoodayada muujin karno waxa nooga baay ee na duleeyay ee na bahdilay waxa weeyaan waa madaxda ki meesha koriba ee salaan naga dhigta markuu halkii gaaro waa isbedelaya shaqaalu noqonaya waxba kama hadlayo heshidu guraya oo aamusaya hoos buu hadlaya anagan hodhow markuu noo yimaado miciye libax buu noola soo baxaa city dhalinyarada ka hadlayso waa loo hanjabaya laakiin adzaba marka looga yeero heshida guraanu hoos buu foorarsadaa shakilaad kaasan hayst dad keenina meeshii waxba walaalayaal kuma haystaan hatta dir dhaba ku dhaho maanta ceedna uma maqno ceelo uma qodno dir dhabana walaalayaal waxay noqotay sidii city bay noqotay galbeedka city wixii ku dhacay baa ku socdo oo dir dhaba maanta meel aan haysanay way yartahay dir dhaba fariheenay ka baxday dir dhaba way sii jeedaa dir dhaba waa la doodooni doonaa dir dhaba manoora tiban ku noqonay meel walba dad baa haysta meel walba awood baa lagu haystaa waxba kama dhalinyarteenu shacabkeenu waxay noqdeen dad hadda ka yimiday ama Jabuuti ka yimiday ama walaalse ka yimiday Soomaaliyo kale ku noqdeen meel alla meel aan haysanaa ma jirto baananka ma haysano awood oo dhan ma haysano meel laga taliyo sport commission kana ku dhaw ma haysano nothing baan kana waxa galbeedka city ka dhacay ba iyadana ka dhacay oo aanan la sheegin lama sheego laakiin waxa kanahay minority mashaakilaad ka san haysta runtuna waa nacnaa runta la iskuma sheego ilaahay lagama boqo lagama hadla qadiyadda guud nin waliba waxa weeyaan qofkii uu lahaa amalaso qofkii adeerka waa ama abtiga waa hay hoos buu la hadlaa wuxuu leeyahay car ha ku dhicin magac dilisba waa arkaan hadii qadiyadda guud laga hadlo waxay ku leeyihiin magacaaga dhimanaya war muxuu magac dhimanaya dhulkiiba wareegayba dir dhaba gacanta kuma haysid city gacanta kuma haysid galbeedka city gacanta kuma haysid wax walba ka wareegay xagaad ku socota maxaad wadka uga tagi maxaad maatida uga tagi jiilasha soo socda maxay ku naaloonayaan halkee baad aadi macilkaad guriga ka dayan dhulka hoostiisa dadka geyn halkee baad maraysaa dhulkii awowyaashaa lahaayeen dhulkaad ku dhaqnaydeen dhulkii ogaasyada lagu dooran jiray meel walba haddii laga qaato de maxaad noqon de gun baad noqon hay minority baad noqon hay minority ayaad noqonaysaa sharafna ma lahaanaysa halkaad ku dhalatay baad bilaa sharaf ku ahaanaysaa cisi ma yeelanaysaa luguma ixtiraamay hay kolka mashaakilaadkaas aan haysto ina aqjar dadku waxay yiraahdeen war maxaad u haysataa anigu waxaan ku haystaa waa madaxweynaha dawladda deegaanka meel walba cashuur buu ka qaadaa cashuurta har iyo habeen lagalama hado sidaasaa loogu daldalaa hay maalin qurana adee cadiisa kama sheegin dadka waydiiya wareysta nimanka xataa adeecada isaga gacanta ku haysta ma hadli karaan wax ma soo tabin karaan wax ma sheegi karaan ma qeexi karaan ma tafaqtiri karaan ma faahfaahin karaan hay waxba kama sheegi karaan maanta city wixii ka dhacay lama sheegay dagaal baa iminka ka dhacay shalay shantii subaxnimo uu ka qarxay
todobaadii habeenimo waa laga soo kala dareeray dimashay dhaawac baa jira miyuu ka hadlay ma la sheegay ma maqasheen dadkan miidiyaha ku jira baa war ka haya iyo intii daqadiyadaas dhibaysay ee damiir leh ee dhiig leh ee qaran joog leh qurba joog leh ee aqliga uu saaxiiba ee shariic khayr kala garanayso baa iswacayso arrinka ka warhaysa xataa iminka jigjiga haddaad wacdid qaar baan war ka hayn arrinkaas waayo waxaan adi cadda laga sii deystay loo maqlaya sidee loo arkaya sidee loogu gurmanaya mashaakilaadkaasaan haysto in cagjar waxa kalen ku haysto waxa weeyaan jigjiga iyolasa shiniila shiniilaa da'weyn runta dadku way nacaan way ka warwareegaan shiniile iyolasa jigjiga shiniilaa ka da'weyn dir dhabana intay u jirto 7 kilo anu orodaan ku samayn jiray 7 kilo iskuma jiraan laami male biyo male tariiq baa lagu tagaa miskiid habeenkii 9 degmo meel aan tagin ma jirto waan wada arkay walaa tulo tulo xaafad xaafad degan degan anu waan u tagay waayo dhalinyaradan orodka u qaban jirnay waan ka warhayn jiray city maxay ahayd waxaan u jeedaa shiniile waxa weyn garan weeba meel walba qabsaday dadka waaweyn garan weeba uu ku wada jabay waa bilaa tariig weeyaan mala laami waa raf haye dhakhtar saasa male caafimaad saasa dadku ma haystaan dir dhabana way ku dhaganta dir dhaba isku da'yihii jidka halkaa ka soo baxa dir dhaba ilaa erar tagana waxa weeyaan qofka maanta baabuur soo gataay taayirku toddobaadkaasu kaga dhammaanaya waayo waa raf waa raf rafkaasu kaga dhammaanaya baabuurkoo dhanba waa wada dabcaya baloonadiisa qabobobobo wax bay leeyihiin markuu erar tagay ka erar ka baxaya ilaa casbili ilaa yoolas halkaa marayana waa la arkayo meel walba laag baa jirta iyo biyaa jiro oo waxa weeyaan hadduu roob yarda layskuma tallaabo magaalada caydoore la yidhaahdo waa qadiimi weeyaan waa magaalo qadiimi ah koraankii la geeyey sabasabanadii iyaa ilaa iminka biitooyadii la taagay ayaa weli haddaa sidii ah qaarna dumeenay dabayl riday qaarna waxa weeya sida ay loo lululaya iska daateen tariig baa nii gelinaynaa baa laloomana gelin layr baa nii soo xidhaynaa baa laloomana xidhin qoryihii qaar baa ka dhex taagan caafimaad male koraan male biyo male hay qofka wax ku noqda waa la qaadaa waxaa la geeyaa ilaa dir dhaba la geeyaa maanta islaan umula dhakhtar weyn oo magaalada casbuli haddaad aragteen waxa weeyaan waa magaalo ballaaran iyaduna waa magaalo qurux badan waa magaalo ka weyn magaalooyinkan degmooyinka la yidhi waa magaalo ka weyn waa caasimadan waad ku dhex lumaysaa layd male biyo male koraan male hay cusbitaal maanta dumarka intaa leega ku dhalayo meel la geeyaa ma jirto qof hadduu maanta dhan u dhaco halkaa unbaa lagu aasay iska suga laleeya inta naftu ka baxayso ina cagjar maxaad ku haysataa dad kaleho waa taadii cashuurna hadh iyo habeen baa dadka laga qaadaa magaalada afcase ninkii arkaba arkay waxa weeyaan magaaladii siduu daadkii u waday buu toddobaa qalimi ka soo reebay magaalo dhan war cagaf yargeeyey oo ka aasadii waa la diiday laguma dhagaysanayo magaaladii afcase daad baa qaaday dixdii baa siday kolba garbi usoo dubaysay qaaday oo dhammaysay cashuurna waa laga dhammeeyey walaalayaal waxaasaa karka naga keenay waxaasaan arkaynaa waxaasaan u soo fadhiisanaynaa waxaasaan ka qadayn kari weyne ummadayadii dulligaabaa haysta dhibaatadaasaa haysata waxaa iminka noogu biiray barakac baa noogu biiray dadkii oo nagu sii laba jibaarmay baa noogu biiray meel walba maanta qofkii bariis yar haysta ee karsado 17 qof oo jifadiisa alla joogta cidna uma maqna ceello uma qodno haddii lagu waramo ma qadayn karaysid
وحاسا ولا ليال إنا عجر هدو او سماش بالآدنك أودي كرين ومدح يجيهين وكرتيدة يديهين وحا قروح بادن إنو يرى هدارا نوغو مطلين كرو لما قاتل قنمو سومالي وحي لهيد جيسي نمو سومالي وحي لهيد ديك سومالي وحي لهيد دمير سومالي إسلام بيهي ولا اسكو قرمان جيري ولا اسكرقاري جيري مدحضو مالن كليها تمو إمن إرر نكا إذن الدولة ديغان كتل يالي هذا إرر ما سو قاري ما يمادو إرر أكتما سو سارين عجر هل كو كتل يا هل كو جوغا إيو أطل يا جيك جيغا اون دي ماها ديغان كوا بلارين يهي إنو صور دحقالو أركو و هدو مدحوين يهي awlaado oo dadka dhex socdo oo arko dhibaatooyada weeyaan inuu waxan mashaakilaadka inta la eeg ee dhibaato ee dhacay ee garbaciisa ka dhacay ee cadeynta ka dhacay in TV-ga uu noo fasax weeyaan oo ka hadala oo Habashi laga sii daa Ingiriis laga sii daa adduunyada dadka la arkaa oo hay'aduhu ay noogu soo gurmadeen haduu hay'ada awoodeen TV-ga inuu noo fasax weeyaan nooma fasaxayo waa kala ciilka aradana soo fariisiyay ninka sidaa ah iyo hadana waxa weeyaan maanta ciidankii oo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo jiidda hore jooga ayuu madaxii ugu sareeyay ciidanka ee federaalka ahaa ee masuuliyadda inta leeg saarnayd ayaa ku jeesjeeso yiri 77nadii sidaan u galay Soomaaliya oo hub casri ah wadato oo dhalinyaro wadata oo sharaf lahayd oo inta lahayd oo quwada ay sidaan u galay iyan TPLF u galay naab ku yiri waxaan soo noqonayaa ummada si ku dhaqan wariyada ma noolidino walki is gabadhii waxay tiri dad waxay tii dabana iman wala dadna mahay wariyada sidan si dhaanto waa inaad u fadhiisataan wariyada jiilasha soo socda waa inaad wax u dhigtaan waraga sidii ku dhaqan wariyada inaad jaadka ka dareertaan baa la rabaa inaad ummadan aad u meelaysaan oo u malaysaan baa la rabaa inaad isku tagtaan baa la rabaa inaad maxaad danta guud aad ka sheekaysataan baa la rabaa walaalayaal inaad isku tagtiin oo danta guud aad ka hadashaan baa la rabaa oo magaalo magaalo u fadhiisataan deegan deegan u fadhiisataan degmo degmo u fadhiisataan haddaad rag tihiin intoo jaadka ka dareertaan walaalayaal ama subax baxa ama galab baxo oo magaalooyinka ka baxo oo isku taga dadkan dhan u jeheeya maatidii maanta way nagu dul gaajoonaysaa magaalooyinkiini weli hadda mowdkii baa dhex yaala oo afarta ay ku gurtaa cagafay soo aasta si ay u arag adduunyada kale intaas oo maati ayaa ni dul joogta seven walba waxba dhici jir ama abaara dhici jiray ama colaad baa dhici jirtay ama daadad baa dadka qaadi jiray laakiin rag baa dee joogay oo ka talin jiray waxaan oo dhan maareen jiray meel la ku hubin jiray sidaasan anagu ku dhalanay oo anagu aan jiilashii dambe aan ahayn oo sidaasa imika waa kaan ku naaloonay waa kaan ku nasanay rag baa dhiigga noo huray rag baa inoo dhintay rag baa dhulka noo xalaaleeyay hay rag baa hooyooyinkeen ku seexanayeen ku soo toosayeen annagu de maanta ma riyaa noqonay maya ma damiirka xoolahan leenahay ma damiir sac baa nagu jira ma dhiiggii waxa nagu jira saca nagu jira dhanna waa lagaa leynaya dhanna waad ka daaqaysaa oo waxaad cunaysaa jaad war sida si dhaanta loo fadhiisto imikana doorashaa lagugu guud qabsaday oo lagu yidhi damiir ma leh doorashada ku qabta meel walbaad ka ololaynaysaa durmaan baad qaadatay
ما تنا مال ولا بكود ده أنت ورجع الله ليا ورسينا سيد أنت كنا أو ملايستا أو فريستا أو إلهي كبقى أو دعدي اللي دعين جري مارك تاي رحمة سودة جيسي وروب كودة أي وحويا يعني نقربا ينال يعني سكوتك تانوت فريستا تان بان نقربا ينال يعني كان جهيسان بان نقربا sidaasaan anigu iyaan ku talinayaa inaad isku tagtaan oo dadkana jahaysaan say jiilasheenna dambe dhulkeenna ay gun ugu noqon say minority ay ugu noqon mustaqbalka dambe jiilasha soo socda siday waxbarasho u helaan caafimaad u helaan dhulkooda lagu ixtiraamo waa haddaad hadda ka kacdaan jiilasha dambe way nasanayaan way nasanayaan waxna way baranayaan laakiin maanta haddaan ka kici weyno laga dareeri waayo laga dhiidhini waayo laga tashani waayo la wada sheekaysan waayo meesha sartu ay ka quruntayna la heli waayo ku soo dhawaada haya minority ku soo dhawaada ku soo dhawaada kuma waxba la weydiin ku soo dhawaada kuwa dhulkooga lagu taliya ku soo dhawaada kuwaan taliya tusaale la weydiin ku soo dhawaada doorashadana waxaan ilaahay codaynina diida waxa la wixii doonaa nagu seega diida lacagta lala meelaysanaya era toddobaadka ah kuma doorsanayna dhulkeenna kuma iibinayna dhulkeenna kuma bedelanayna dhulkeenna aanihiinaa naga badan cawskiinaa naga badan deegaanadiinaa naga badan sharaftiinaa naga badan hay magaca guud ha ka tanaasilina sharafta guud ha ka tanaasilina waa bahdilaad weeye berina dumarkiina keenaan ina odhanaya diida hana yeelina hay runtuna waa sadaqa waa inaad qaadataan marnaba gunnimo ha ogolaanina gunnimo ha ogolaanina aabayaashiin ma soo ogolaan ogaasyadiinnii hore ma soo ogolaan ha ogolaanina diida noo dhahada sidee dhallinyarta loo caydhsanaya qofkii aqliga u saaxiiba hadlo yaa la caydhsanaya diida waxaas ka tanaasila qadiyadiinnana ilaashada sharaftiinna ilaashada deegaanadiinna ilaashada diintiina ilaashada hay waxba ma waayeysaan waxba ma waayeysaan amxaaran waxba nooma hayso kaadisaaba fadhiya xaggan uu soo baahi tagaa cashuurteenna la qaadaa loo geeya ninkii doonaya ay baahi hayso waxa weeyaan banka kiga cas ha ka qoto beero banka hoo yaale beeraha ka samaysto labadaasaa ka badan aad baan idin salaamayaa waan idin salaamayaa meel walba joogtaan aar gunnimo ha qaadanina wax alla wixii doonaya ha nigu seega gunnimo aar ha qaadanina aabayaashiin ma qaadanin waan idin salaamayaa.